السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تاكو حران جنال كستار جنال سود وادا مارك هوري سؤال قارو لئيوي ديا جران دارات لو فيديو عن دوبي و هايان جامعة إسلامية بالمدينة المنورة قابكا شروطها هذا يقابك لو حرستو مارك شروطها هذا يقابك لو حرستو ايا وحير عنك دوبي مارك أصحاب قارا وحي يوصو لهان محال لاي shuruudaha waa shuruudaha waa aragnay qaabka loo xireesto waa aragnay waa xireestay maxaa ina xireestay iyo ina jaamacadii helay iyo ina li soo diiday se ku ogaan kara waa su'aal meesha ku jirta marka insha Allah ta'ala maanta waxa ku fargareynayna marka jaamacad heysato inta ina heshay iyo ina wax ku soo dhow yihiin in waa warqadahaaga iyo wixii aad xireesatay jaamacadii ay daawatay qaabke ku ogaana marka insha Allah ta'ala wa istawa badan istawa intii ka warqabo wa sheega intii aan ka warqabina maba ka warqabi marka insha Allah ta'ala aan bilaawno bismillaah ala barakatillaah marka hore soo booqdo general ka star wixii wax faa'iido ugu faa'iideystaan insha Allah ta'ala way socon doonaan wixii macluumaad ay soo gaaraan awalan bi awal ayaa idin laga soo socodsiin doonaa bismillaah ta'ala bismillaah aan bilaawno marka hore Islamic University of Medina wakana aan ku dhufano linkiga koowaad Islamic University of Medina sidoo kale luqada sidii hore aan ku sheegay waxa arta saaran kartaa laakiin aanay waxa saaran carabi waxa tagay meeshaan ay ku qoran tahay al-qubul wa tasjil waxa ka sii tagay meeshaan ay ku qoran tahay al-minha al-kharijiyya sidaa u jeedaan wuxuu idin leeyahay doorta luqadii rabtiin marka waxa si doorana luqada carabiga marka qaybtaan ay ku soo muuqato meeshaan waxay ku qoran meeshii oo ka xireysanayna waaye meeshaan waxa waaye isticmaalana talab meeshii wixii xareysatay meeshii lagu soo eeclaamin lahaa oo lagu soo sheegi lahaa waaye aan ku dhufano capsule-kan wuxuu leeyahay fadlan idkhil raqam talab raqam talab ka gali raqam talab ani waxa hayaa saddex raqam talab saddexdaas step waa arki doonaa hal step waa iga maqan marka halka iska step oo maxaa leeyahay raqam talabkaas ma hayi saddexda raqam talab waa kala duwan yihiin dhamaantooda aan fiirino midka koowaad wuxuu leeyahay hadii wax raqam talab oo qaldan hadaad geliso wuxuu ku leeyahay raqam madkhul gheer saxiix raqamkaaga waa qaldan yahay sidoo kale raqam talab kale aan gelino raqamkan aan geliyo waxaa leeyahay sidaa u jeedaan wuxuu leeyahay dalabka tahta diraasa hadii lagu dhaho waxaa lagu wadaa jaamacadda qof ka mid ah mas-uuliyiinteeda ma fiirinin wixii aad xireysatay laakiin waa la fiirin doonaa ayaa laga wadaa dalabka tahta diraasa hadaad aragto midka ugu dambeeya aragno wuxuu leeyahay isticmaal aan dhaho mubaarak laqad tama qowla fil jaamacad islaamiya jaamacad islaamiya waa heshay isteebkii ugu dambeeyey waaye waa isteebkii ugu dambeeyey oo noocaan hadii aragto waxaa u gudbi kartaa isteebka labaad noocyadii kale isteebka labaad ma u gudbi kartid markaad aragto mubaarak laqad tama qubuulo markii lagu dhaho meel kale oo beej kale oo la aadaa jiro oo lagu soo dhigaayo fiisadaada warqadii aa ku gali lahayd sacuudi iyo warqadka saddexaad marka aan tagno meeshaas waxaa ku dhufanee meeshaan sare ku qoran tahay bawaaba alqubuul alelektroniy aan ku dhufto wuxuu ku leeyahay meeshaana waxaa kugu jiro oo kalarka buluug ay ku qoran tahay asmaa almaqbuuliin ardaydan aqbalay markii hore ardaydan aqbalay dhammaantooda uu ku tusin jiray laakiin hadda waa la bedelay qof waliba nambarkiisu gashanaa saasuu ku fiirsanaa aan ku dhufto wuxuu ku leeyahay almaqbuuluun min addaakhil qofka sacuudiga jooga oo meesha laga aqbalay ajnabi ha ahaado sacuudi ha ahaado almaqbuuluun min alkhaarij dadka banaanka jira ku dhufanee iconka ma lagu dhufto waxaa lagu dhuftaa iconka ma lagu dhufto waxaa ku dhufanee meesha haddii aad iconka ku dhufato raqam dalab hore uu kaaga soo muujinaa waddankaaga ma la yaqaanaba marka waddan inaad soo doorataa ka horeyso haddii aad kan ku dhufto aan fiirino hadda isteebada way isbedeleen waddankaaga inta ka dooro laakiin haddii aad ku dhufato iconka ama sawirka haddaad ku dhufato wax ku soo muuqanayaan malaha marka waxaa u baahan tahay inaad ku dhufato meeshaan ay ku qoran tahay qoraalka mobeelka isticmaal ama kombuuterka isticmaal waxaa ku dhufanaya mar waliba qoraalka ku dhufanaya maahane iconka ma ku dhufanaya iconka haddaan ku dhufato waa ujeedaa waddankiim kuu soo bandhigaayo waa qalad isteebkan waxaa ku dhufanaya meeshaan oo calaamada oo kale oo qoraalka ku dhufanaya
qoraalka markaa ku dhufato wuxuu kuu soo muuqanaa ikhtar addowla ugu leeyahy waddankaaga dooro, waddankii aad ka dhalatay aad ka xareysatay u dooro. Soomaaliya xareystay markaa xareysanayay carda dhee marka soo muuji. Laba ikhtiyaar baa leedahay, dhinacaana haddaad rabto waa gashane waa ingilishkii carabigii sam waa qofba wuxuu ku gashto helaa. Marka waxa uu leeyahy raqam dalabkaaga geli, raqam dalabkii saddexdiiba aan tijaabiyo, midka koowaad midka aan tijaabiyo ma lagu aqbalin uu kuleeyahay, qaybtaana wuxuu kuleeyahay laguma aqbalin. Qofkii la aqbalo oo jaamacadda ay aqbasho ayaa inta imaanaya oo horey u socon karo. Baswarkii labaad aan geliyo sidoo kale uu kusoo celiyey, ma dhaqaaqi karto maka gudbi karto haddii lagu aqbalo. Mubaarak lambark raqam dalabkii oo ku qornaa oo markii la geliyey oo isoo baxay mubaarak lakhtamba qubuulog markii uu kuu soo muuqdo ayaa inta imaan karta. Hadda markaan ku dhufto waa u arki doontaan irsaal dalab hadaan dhaho waa arki doontaan wuxuu ii gudbinaa steepkan oo ah meeshii fiisooyinkii lagu soo diraayey iyo warqadihii lagu gali lahaa sacuudiga. Marka qofkii la aqbalo haddii ku dhufto fiisadiisuu arkaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay qariiban inshaa allah, hoosna wuxuu kuu leeyahay suun, mar hore mar dhow waa heli doontaa, ilaa hadda ma helin qofkan. Marka steepada saan waaye, qofkii oo ku dhufto dhow uu helana wuxuu leeyahay tuuso daabacana oo keliya marka sacuudiga orodku aadaa. Marka inshaa allah steepada waa intaan. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin daawashada videoga, bliis ku caawi asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan, sheer garay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaa in ummad badan ay ka faa'iidaysan doonto biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.